dawaday yalo markii ay barnaamijkan ii maxay salaay toddobaad kasta hal mar toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegnaa isla markaana ku qaada dhigana 30 sanadood kadib Soomaaliland oo wali aqoonsi doonaysa yirbaatooyinka ugu waaweyn ee hortaagan in ay Soomaaliland ay dal gooni ah ka madax bannaan jamhuuriyadda Soomaaliya ay noqoto bishii May sanadkii 1992 ayaa qaar ka mid ah dadka deegaanka Soomaaliland waxay ku shireen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer halkaasii waxaa laga dhawaaqay in ay Soomaaliya inteedii kale ay Soomaaliland ka go'day taasi waxa ay dhacday 4 bilood kadib markii dawladdi dhexe ee Soomaaliya ee military-ga isla markaana Maxamed Siyaad Barre oo asagu gacan bire ku hayay dalka dhacdooyin aad u waaweyn ay ku xirnaayeen afka ciidda loo diray isla markaana xukuumadiisa ay ku burburtay gacantiisa isagoo ku sugnaa magaalada Muqdisho xarun dalka isla markaana uu ka cararay magaalada kadib markii ay ku kaceen inta badan bulshooyinka Soomaaliyeed oo ayagu qaab qabiil inta isku abaabulay Ethiopiana si weyn u soo hubaysay isla markaana 4 garjeho dagaalka ka bilaabay tan iyo intaas wixii ka dambeeyay Soomaaliland waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay dhowr arrimood waxaana ka mid ah arrimahaasi inay marka u horeysa ay ka hirgeliso maamul hanqaada oo kabayaasha dhinaca ammaanka iyo waliba sidoo kale siyaasadda ka dhisan gudaha deegaanada Soomaaliland laakiin arrintaasi Soomaaliland qiimo yar uma kicin isla markaana ma noqonin mid ay ku wada qancaan dadka bulshooyinka waxaanu isku dultaagnaa dhowr qodob oo waaweyn oo haysta Soomaaliland in ay 30 sanadood kadib ay ku guuleysato arrintaas marka hore sideen dib u celinno taariikhda Soomaalida sanadkii 1884 wixii ka dambeeyay heshiiskii Berlin ee quwadaha reer galbeedka iyo Sancado ay ku gaareen magaalada Berlin ee xarunta dalka Jarmalka maanta waxaa jiray sahamo waaweyn oo ka hor intaas ka soconayay deegaanada Soomaalida laga soo bilaabo xeebaha Obox ee Bada Cas ilaa inta laga soo gaarayo badweynta India duleedka Tanarifa waxaa jiray socdaal aad u weyn oo ku mareen sanacadayaal kala duwan waxa halkaas lagu ogaaday in ay tahay bulshada ugu ballaaran ee wadanka deegaankaas ku dhaqan in ay Soomaalida yihiin ugu dhulka weyn kana wada bulshooyinka ugu yar marka loo eego xagga tirada ee dadka madaqada ku dhaqna dhammaan sahamayaasha waxay dib ula noqdeen markaasii oo daras ah in Soomaalidu ay noqon karto dal la kala googo karo waxaana loo kala qaybiyay 5 meelood oo qaarkood uu isku gaar yeelay Ingiriiska oo asagu ahaa aabaha mufakirka dhinaca gumaysiga dhinaca waqooyi waxay ka mid tahay meelaha uu qorka u helay markaasii Ingiriisku isla markaana waxaa gabi ahaanba markiiba uu Ingiriisku heshiisyo la saxeexday qaar ka mid ah dadka dega deegaanadaasi gobolada qaarkood ayaa heshiisyadaasi ogolaaday ama dadka deegaanada maanta loo yaqaan awdal Hargeysa iyo sidoo kale Burco iyo waliba qaybo ka mid ah ama qaybta ugu ballaaran ee gobolka Sanaag kuwaas oo heshiis iyo mucaahido la galay halka qaybaha Koonfurta Togdheer gobolka Sool qaybo ka mid ah Sanaagna ay gabi ahaanba diideen inay heshiiskaasi galaan 1989kii ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaqii gobnimadoonka haya Daraawishta waqab dawlad uu ex markaana jabhad isugu jirta ayaa halkaas ka bilowday taas waxay ahayd waxyaalaha dhinaca afkaarta iyo taariikhda ay ku kala tageen dadka reer waqooyiga inkastoo dad badan oo reer waqooyi iyo Soomaalida kalaba ay ku mideysnaayeen mabda'a in la iska kiciyo markaas sanacadii wadanka ku soo duulay haddana dagaalkii oo jiitamay iyo waliba dhacdooyin kale oo ka dhacay intii dhaqdhaqaaqa Daraawishta uu socday waxa uu keenay in Ingiriiska uu si weyn u kala dhantaalo awoodi dadka Soomaalida ah isla markaana uu Daraawishta ku koobo dhinacyadii gobolka Sool qaybo ka mid ah Togdheer iyo qaybo ka dagaalanta gobolka maanta Nugaal loo yaqaano iyo waliba agagaarka Sanaag ila iyo maalintaasna waxaa jiray in isku sanbanaanayn gabi ahaanba qaabka loo wajahayo taariikhaha tusaale ahaan marka Soomaaliland joogto taariikhda Daraawishta looguma yaqaano wax weyn isla markaana marka laga hadlayo deegaanada ay ka mid tahay Hargeysa Burco waxaa loo arkaa ama dadka qaarkood iyo waliba dadka aqoonta leh waxay u arkaan sheeko laga badbadiyay isla markaana aysan ahayn in ay sidaasi loo buunbuuniyo balse marka tagto maktabadaha magaalooyinka waaweyn ee ka mid ah kuwa dunida taariikhdu ay yaalaan ee ka mid ah Chatham House London iyo sidoo kale buugta ay qoreen sanacadayaashi oo ku jiraan dadkii maxamiyadda Soomaaliland maamulayay aragtida ka duwan ayay qabaan waxay u arkaan Daraawishta inay ahayd uu ruuxi xiraa halisna geliyay jiritaankii quwaddii Britain ee gobolka waqooyi ee Soomaaliya isla markaana ay si xoogan ula dagaalameen dalkii loo yaqaanay Somali countryna ee 4 garjeo kala dagaalameen Talyaaniga Rome magaalada Al-Qahira iyo jaamacadda Al-Azhar sidoo kale Istanbul iyo maktabadaheeda dhammaantood waxay yeelan sawiradii iyo arriman waaweyn dawladda Soomaaliya ee dhexe si weyn ayay wax uga qortay arintaasi inkastoo ay jireen dad ayagu si gaar isugu xilqaamay sida mid ka mid ah qorayaashii Soomaaliya ugu caansanaa oo Jaamac Cumar Ciise sidoo kale dalka Djibouti ayaa qayb ka noqday dib u noolaynta taariikhda markii ay Soomaalidu ay burburtay
waxaasoo dhan oo jira haddana afkaar ahaan isku mar raacsana isku mar dibirna dadka wqooyigu isku sii naarinta Soomaarka iskuulada Soomaaliland ee maanta taariikhaha lagu dhigo badankoodu waxay ka bilowdaan dhinaca taariikhda markay noqoto lixdankii iyo intii ka dambeysay oo ahayd intii ay kacday jamhuuriyadda Somali National Movement SNM taasoo ayadu ay u arkaan inay tahay dadkii ugu mudnaa ee u soo jahaaday ama u soo halgamay Soomaaliland haddaba arrimahaasi waxay qayb ka yihiin habka aan la isugu fahmin Soomaaliland isla markaana dadka ku dhaqan gobolka Sool oo qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliland ka taliso waxay u arkaan in ciidamadooda iyo waliba xoogga halkaas ka jooga ay ku yimaadeen si khasaba ama jujuba dadka qaarkoodna fikradaha ka duwan ayay qabaan oo waxay aaminsan yihiin in qaybo ka mid ah dadka ay arrintaas xaali ka ahay sida daraadidna ay ku joogan si kastaba ha noqotee marka ay noqoto arrimaha dhaqdhaqaaqa midnimada iyo sidoo kale Soomaali weyn waxaa loo arkaa dadka goboladaasi ku dhaqan Sool Sanaag Yacayn inay yihiin dadka ugu badan ee ugu markaasi jecel midnimada Soomaaliya sidoo kale gobolka Awdal ayaa isaguna waxa uu caan ku yahay in dadkiisu wali aysan liqin kuna qancin inay Soomaali ka go'a si kastaba ha noqotee arrimahaasi waxay lug weyn ku yeesheen isla markaana ay rafaadiyeen inay Soomaaliland hore u socoto oo marka koobaad ay dhaxdeeda ku heshiiso Soomaali inteeda kale ka go'do arrinta kale la yaabka noqotay waxa weeye in afti dhacday sanadkii 2012 ay inta badan isa ka dhicin deegaanada Sool Sanaag Yacayn taasoo keentay in mabaadiida ku dhisan goonigoosadka calanka iyo sidoo kale lacagta ay marar badan dadkaasi ku doodaan markay joogan fagaarayaasha aqoonyahankooda dadka markaasi inta badan waraaqaha dira iyo sidoo kale ururada caama iyo maamulo ee mararka qaar kood sameeyeenba dhamaantood inaysan arrintaas qayb ka ahayn una arkin mid sax maamulo iyo waliba jabhado iyo urur waaweyn ayaa la sameeyay laga soo bilaabo maamul loo bixiyay NSUM oo isagu dhaqdhaqaaq aqoonyahan ahaa oo sanadkii 2007 ka caamay iyo sidoo kale kii ka dambeeyay ee hubaysnaa ee SSC loo jiray iyo Khatumo State oo iyaduna ahaa mid shir weyn ka dhacay magaalada taariikhiga ah ee Taleex lagu unkay dhamaantood arrimahaas waxay muujiyeen sida mabaadiida hargeysa iyo lascaano buuhoodle iyo burco ay kala duwan yihiin hadaba arrimaha taasi dheer waxa weeye caqabad mar walba ka jirtay dhanka Soomaaliya caqabadahaasi waxaa ka mid ah in dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata ay gabi ahaanba aysan waxba ka soo qaadaynin dalabaadka Soomaaliland ee ah in lagala hadlo arrinta goonigoosadka balse wax kastaba ay miiska u soo saarayeen tusaale ahaan laga soo bilaabo dowladdii Shariif Sheikh Axmed oo iyadu wada hadallada Soomaaliland la iba furtay waxay aaminsaneyd in wax kastoo kalaba miiska la soo saaro balse maya kala go taa waxaa ka sii daran iyaduna qadiyad kale oo ay dalalka gobolka iyo sidoo kale dalalka reer galbeedku ay iska aaminsanaayeen arrinta Soomaalida arrinta Soomaalida way ku jahwareersanaayeen gaar ahaan markay noqoto Soomaaliland ee go'do waayo xogogaal aad u badan ayay ka yihiin waxa gudaha deegaanada Soomaaliland la isku oran jiray Ingiriiska u bixiyay ka soconaya taa waxaa sii dheera in aysan marnaba jirin dowlad xoogan oo Soomaaliya ka jirta oo markaasi ay u arkayeen in ay arrinta u mari karaan kolkii dowladda ee kumeel gaadmada ka baxday sidoo kale inay dowladdu xoogaysatay dulmaasiyad heer saraan ay la timid dalalka qarbiga kuwa gobolka dhamaantood waxay u kala tartameen alaqaad wanaagsan oo ay Muqdisho la yeeshaan beddelka ay Hargeysa mid la yeelanayaan socdaalladii iyo hadalladii ugu dambeeyay toddobaadkan hareeyay warbaahinta waxaa ka mid ahaa arrintii ka dhacday baarlamaanka Britain Britain waa taageerayaasha ugu waaweyn ee Soomaaliland isla markaana alaqaad wanaagsan ayay waligeed la lahayd dadka dega Burco iyo Hargeysa iyo sidoo kale Berbere waxayna aad iyo aad ula soo shaqeynayeen ama isku dhawaayeen tan iyo intii halganki daraawishtu u soconayay taasoo ay jirtana dhawaan markii dooda baarlamaanka uu soo bandhigay mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka waxaa meesha ka muuqanaysay firaaq dhinaca kuraasta oo ay sameeyeen iyo waliba waxu eeg in inta badan xilibanadu ay ka dareereen inay doodaasi dhageystaan waayo Ingiriiska oo haatan si weyn dhaqaalihiisu u liicayo waxa uu rajaynayaa inuu helo heshiisyo waaweyn oo dhinaca shidaalka iyo sidoo kale dhinaca khayraadka ceegaaga dhinaca koonfurta ee dalka oo ka heli karo dowlad la aqoonsan yahay oo ah dowladda dhexe ee Soomaaliya sidaa daraadeed siyaasadoodu marnaba kuma dhisnayn in ay qaybta ugu qoyiya dalka xoojiyaan ama xoreeyaan ama ay ka dhigaan dal madax banaan abidna kamaysa shaqeyn wasiirka arrimaha Afrika ayaa arrintaasi si faahfaahsan uga jawaabtay waxaana ku tilmaantay siyaasadda ay ka leeyihiin Soomaaliland in ay tahay mid joogta aan waxba iska bedelin safarkii Ethiopia uu ku tagay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi isagana waxaa ka muuqday isla markaana kasoo shacbaxay mar kale in aysan Ethiopia aysan haba yaraatee aysan diyaar u ahayn inay Soomaali arrinteeda ay faragaliso afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Diina Mufti ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelin siyaasadoodii arrimaha dibadda ee ku aadaneed wadajirka iyo midnimada Soomaaliya
taa waxa sii dheer warar xogaal oo warfar media heshay oo la sheegay in kulankii dhexmaray Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi loo sheegay in ay wali Ethiopia ay aaminsan tahay in Soomaalidu ay midnimada wax ku noqon karto bedelkana Ethiopia oo haddii la dagaalamaysa jabhada TPLF oo kana hortaagan in gobolka Tigray ay goysay isan qadiyadaasi faragelin karin kana shaqeyn karin taa waxa sii dheer hadal kale uu ee ka mid Inspire madaxa kaga sii dhuftay arinta qadiyada goonis ku taaga Soomaaliland oo ka soo yeeray Kenya oo hadalka hadheerto isugu jiq iyo qirii qirta yihiin xukuumadda farmaajo kaas oo iyaguna xataa ila xad gaarsiyay Soomaaliland inay u arkaan qayb ka mid ah dawladda federaalka balse xataa aan dhihinba Soomaaliya isku soo wada duuduub marka la fiiriyo marxaladda maanta ee Soomaalidu waxa ay ku dhamaanaysaa oo kaliya in ay iyagu wada hadlaan Soomaalida kaliya ayaa arintaas ka go'da qof walba iyo dal walbana intaas uu ayuu sheegaya waxaana la joogaa waqtigii ku soo noqon lahaa aqliga dhinacyada Soomaalida ee Muqdisho iyo Hargeysa isla markaana miis wada hadal inta ay isugu yimaadaan ay masiirka iyo waliba ummada mustaqbalkooda si odorsan jihaysan isla markaana habaysan loo wajihi lahaa loona meelayn lahaa amaanal